بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام يا رئيسي على واشنطن. إن آد يا آد أي فرحة قلنا إيسا إنان إذن كلاسو قيب قلو حفلتنا قروح ذا بضن يبوها جامعة جريما انترناشنال يونيفرسيتي إن آد يا آد بحرون توقف رحسنا إمادو waxaan marka hore rabaa inaan u mahadnaqo dhalinyaradii gabdhayii walaal balahayd ay soo dhaweysay aan qaban qaabisayna xafladan suuqan keentay aan isu xil saartay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin intina ka soo qayb gashay ee soo ajibtay tibidna idinna waad mahadsan tihiin runtii waxaan isleeyahay barnaamijkan oo kale waa rare occasions waa isimaatinada tirada yar runtii oo anigu aad ugu farxo inaan ka qayb galo oo imaado sabab badan awgood ay ugu horeyso in badan dadka waa ku yiraahdaa anigu siyaasadda waa ku kufaye kuma talagalin inaan galo marka labaatan sano wala socotaan kulligeen almost close to 20 years I was a professor of economics ayaan macallin baan ahaa mararkaas laftigooda aan macallinka ahaa hal mar unbaan waxaan tagay Soomaaliya 2008 iyo 2010 oo intaan gelin dowladda oon u tagay inaan jaamacadaha gaar ahaan Puntland State University aan macallin ka noqdo samaradii sababta ayamaas aan u laabtay waxay ahayd runtii jaamacadaha dhigi jiray la socotaa Niagara University oo kale waa private Catholic University ilma lacag lay dhigtaan aniguna waxaan ahay I'm a son of a nomad nin baadiyo ku dhashay baan ahaa marka way dibi jirtay inaan marka arko ciyaal lacag laho Mareykanka oo wax u dhigay anigu in badanna aan appreciate gareynaynin sababtoo ah qofii soo ijaarteen oo lacag ka bixiyeen baan ahay oo wax u dhigayay aan laakiin qiimo kale ugu fadhiyeen nin Afrikaana oo Muslim ah oo accent leh ya nin soo shaqo tagay un baan wax ayaa macna kale ugu fadhiyay ma jirin so it really bothered me in walaalahay iyo ilmaadeeraday iyo Soomaali iyo dadka aan ka imidna aysan fursadaas aan uga faa'iideyn karin la inaan shaqeysto nolol aan nolol helo ayaan u baahanahay marka inta aan u galin jiray university iyo macnaheeda iyo faa'iideeda wax yar baan rabaa inaan ka iraahdo qiimaha waxbarashadu ay leedahay waa laga hadlay culimadii baa ka hadashay halkan ka hadashay marka waxbarashadu de different labels bay faa'iido u leedahay labelka horeeya waa shakhsiga wala socotaan waxa la yiraahdaa qofku waxbarashadu waa inoculation waa immunization qofku way talaashaa maxay ka talaashaa waxaan bay ka talaashaa talaalka maxaa loo qaataa waxaa loo qaataa inaad cudurka iska ilaaliso sidoo kalena aad ka ilaaliso dadka inaad u gudbin to protect yourself and to protect the society marka waxbarashada qofka marka ay qof fiican ka dhigto wuxuu noqonayaa qof society gana yaani waxa la yiraahdo positive externality gaarsiinaya wanaag waxbarashadu qofka aqli bay u yeeshaa ataqaanaano intelligence marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa laba waxaa la yiraahdaa innate intelligence and acquired intelligence ama waxa carabiga mawhuub iyo maksuubka lagu yiraahdo haddii aad aqli lahayd oo nin fiican u dhashay aqli lahayd way ku sii kordhinaysaa haddii aadan mid natural oo aqli badan aad lahayn waxba ku taraysaa waxbarashadu soo qofka waxbarashadu waa ay dhistaa at the individual level marka timaada family-ga obviously family-ga waxbartay aabe iyo hooyo waxbarteen
It's a better family. In kastoo waxbarashada lafteedu aan leeyahay diintuna waa muhiim. Barka aasaaska way. And familyga and dabcan dadka familyada wax bartayna dadcan dhaqaal ahaan reerku way dhiseysa oo dhaqaal ahaan badanaaba the higher your education probably the higher will be your family income markii la yiraahdo a city magaalada wafba ka hadlayaan malinaya xusay and hatta waxay ka dhigtaa magaalo wanaagsan oo amni ah waxbarashadu example baan idin siinaya and state ka intaana macallinka noqon state of virginia u shaqeynaya waxaan research and forecast manager for the state of virginia and waxaan qaabilsan wax leh public safety waxa weey state police corrections criminal justice services iyo juvenile justice waxaan arkay the state of virginia when I looked at the data of people incarcerated dadka xabsiga ku jira state kaas dadka madow waa 18% laakiin dadka xabsiga ku jira ay 67% 2/3 were black nin madow marka tahay meeshaas kulan aad joogtay madaxan aad tahay waxaas way ku dhibayaan it bothers you why dadku waxaan ka naa 18% xabsigana waxa ka naa 70% so aniga ina saaxiibnahay oo leeyahay bill big waxaan niri what are the reasons sawabtu maxay tahay so we wrote a paper la yiraahdo determinants of crime in virginia an empirical analysis waxaan ku soo daabacnay journal ka yiraahdo contemporary issues in education research volume 2 number 4 waad akhrin kartaa waana google garayn kartaa waxaan eegayna what are the determinants of crime maxaa keena crime one of the biggest factor wuxuu ahaa education ardayda dadkaas xabsiga ku jiray waxay u badnaayeen dad ay madow ay korean single mothers ama si ay ayay korisay aan waxbarasho fiican helin aan environment fiican ku nooleyn there are other factors discrimination was a factor race was a factor economy was a factor but education was also one of the biggest determinants of crime in Virginia at the time so the better the society I bartan society wanaagsan oo degan oo jirri lahayn bay noqonaysaa hadda kor example meel badan baan ka sheegay maalin baan aro gaal kacayay iyo garow dhexda u kala socda baan waxaan ku nimid meel askartu ay joogto oo checkpoint ah waxaan naga qaaday wiil yar oo 10 sano jira oo jaad cunaya marka askartii kula halkaas kula yana jaad ku cunayaan oo laakiin isagii baa birtii birqaad ma tahay wax la yiraahdo birti naga qaad marka waan weydiiyay waxaan eeri muxuu yahay cunugan waa he was around 12 13 year old jaadna wuu cunaya marka nin ila socdaa wuxuu igu yiri waa jirri sugay ya he is about to become jirri ana maxaan ka wadaa because ma helinin opportunity wax ku barto haddii kale jirri ma uu noqdeen mana uu soo sugeen marka muxuu sugayaa markuu koro jaad muxuu cunayaa qorin garab ugu jira nagastin waxa weeye dad hiwil kumid karaay waxa uu dilay waxa uu dhacaya marka society-gana marka deegaankana saasi ugu wanaagsan tahay individual family iyo deegaan aan dalka u nimaadno marka een waxa la socotaan waaga hore dhaqaalaha waxa jira wax la oran jiray new classical growth theory marka dhaqaalaha korriinkiis laga hadlayo waxa la oran jiray three factors ba important waagi hore in the 1950s literature ka daaqdo saddex xayawaad ba muhiim ahaa land labor and capital ba la oran jiray dhul dad iyo capital hadda laakiin that's not true anymore and nin la yiraahdo Paul Romer oo qaatay Nobel Prize in Economics in 2018 waxa la ogaaday 2/3 of growth
comes from human capital. صدح ميلود الله بام ميلود هور ماركو وكي ماذا human capital. Not land, not labor, not population. That's why at Arkaiso wadamo la yiraahdo a very resource poor countries wadamo aad iyo aad aan dhaqaalaha lahayn wax resource ama leh waxa kamid East Asian tigers waxa kamid Taiwan Hong Kong Singapore South Korea. Why are they so rich and why sababtu maxay tahay all the resource rich countries in Africa are so poor? Waxaan siinayaa example laba wadan aan qaadan Singapore iyo Democratic Republic of Congo Zaire. Natural resource aan eegno Singapore has zero waa dhagax madow intina aragtay ama tagtay ama haysat fikir ka haysat and Zaire waxa lagu qiyaasaa the untapped natural resource or minerals ay leedahay waxa weeye $24 trillion inta la og yahay macdan dhulkooda ku jirta oo untapped natural resource. Singapore has zero land mass dhul aanu nimaadno. Singapore dhulkeedu waa 281.3 square miles. Gobolka mudug kaligii waa 60,000 square kilometers. Singapore is only 281 square kilometers. How about Zaire? Zaire waxa weeye 905,400 square miles, close to 1,000,000 square miles. Population, Singapore is only 5.7 million people. DRC is 86.79 million. Imagine. Aanu naan marka wax soo saarkoodi dhul waa aragnay, natural resource waa aragnay, population waa aragnay. The GDP, gross domestic product, wax soo saarka sanadkii ee dalkaas Singapore waxa weeye $379 billion a year. Wadankii dadka badnaa, dhulka badnaa, khayraadka badnaa is only $49 billion a year. Markii la yiraahdo horumarka adduunka, Singapore is the 37th country in the world. Oo wadankan 37th weeye. Probably waxaa ka horeeya Western Europe, maybe Canada iyo Mareykan iyo Australia iyo New Zealand. Yeah, maybe Japan. Zaire waa wadanka 175aad buu ka yahay 189 wadan. Wadanka waxaa soo natural resource leh. Wanta aragtay leeg. GDP per capita, markii la soo qaybiyo dhaqaa wax soo saarka sanadkii iyo populationka GDP per capita, Singapore was 64,217 in 2020 figures ka. Zaire is only $580 a year. 64,000 qofkii ku soo aadaysa Singapore compared to only $580 a year. Human Development Index waxa la yiraahdo horumarka marka la eegayo qofka wad qof waxa la eegaa qofka caafimaadkiisa waxbarashadiisa waa taqaan human factors baa la eegaa Human Development Index marka la yiraahdo Singapore waa wadanka 11th weeye 11th oo waxa ka horeeya 10 wadan kaliya. Again Zaire waxa weeye 175 bi hadana gasho. Waxaan maxay idinku sheegayaa marka what's the difference? Maxaa keena difference-ka? Wadan fakhri ah, wadan aan resource lahayn, waxba lahayn, yar, intaasoo dhaqaale inuu yeesho kanina, intaa inuu yeesho. Waxa kale aan idin sheegayaa,
maybe leadership ayaa muhiim ah. Of course, leadership is very important. It's another khutba kale noqonaysa. Laakiin aan eegno waddanka la yiraahdo Singapore wuxuu xornimada qaatay 1965. Malaysia waxay tiri iska dirtay oo tiri Chinese Malaysia ku noolaaba la yiraahdo go'an naga taga idan ma rabne. Zaire waxay xornimada qaatay June 1960. Sumar baan qaadanay xurriyadda. Macnaha Zaire baa horreysay 5 sano xagga xurriyadda. Labadoodaba waxaa xukumay dictator. Singapore, aabihii, the founding father of Singapore was Lee Kuan Yew. Aad maqasheen, taariikhda maqasheen. From 1959, intii ay markay isku jireen, dowlad independent ma aysan ahayn 1959, laakiin waxay lahayd their own premier bay lahayd dadka Chinese guy. Laakiin markii laga soo bilaabo 1965 ilaa 1990 isaga haystay Lee Kuan Yew. 2004 ilaa haddana wiilkiisa jooga Singapore. Oday dictator oo inta haystay ka bacdina wiilkiisi ayuu uga tagay. Farqada u dhaxaysay 1990 ilaa 2004 ayaa qof kale uu wadanka joogay. Inta kale isay wiilkiisa joogay. Zaire wala socotaan 1965 ilaa 1997 waxaa joogay Mabuto. 1997 ilaa 2019 waxaa joogay Laurent Kabila iyo Joseph Kabila, wiilii aabihii baa joogay. So the difference was not the type of the regime meesha jiray ma ahayn. The type of the regime oo jiray waa very important. Ma inkariya taas. Laakiin waxaan rabaa example-ka Zaire iyo Singapore inaan idiin sheego difference inuusan ahayn hebel baa madaxa ahaa. Although Lee Kuan Yew uu ahaa dictator and development minded oo dalkiisa horun barinayay. Zaire-na uu ahaa Mabuto-na uu ahaa ruthless dictator oo saqajaana uu ahaa. And marka difference-ku wax kale maaha, it's human capital. Marka human capital-ku muxuu beeraa? Human capital-ku education ku waxay abuurtaa human capital. Human capital ku abuuraa skill labor force. Skill labor force wuxuu keenaa technology. Technology waxay keentaa development. Now, how? Example aan qaadanayna. Japan waxay suubisaa computer, laptops. Haddaan nahay Soomaaliya xoolaan dhaqanay, geel bananay ari. How long does it take to produce one laptop? Haddii Google garayso, haddii warshad soo saarayso one good laptop, it takes only 5 minutes. If you want to assemble yourself, it takes 1 to 2 hours. Laakiin haddii uu la process garaynayo, it takes only 5 minutes. How much we gonna sell? Meqa lagu iibinayaa computerkaas? A good laptop is at least $1,000. Soma? Yeah. How about ariga? Neef markuu dhasho ilaa adaba orodo inaad iibiso meqa sana kuu qaadanaysa? Neefka fiican ariga meqa qaataa? 2 years. Meeqa ku iibinaysaa markaa 2 years kuga wado? $60. Marka sales-u gaaraya $5 oo $1,000 dhashay iyo 2 sano $60 dhashay, sales-u gaaraya. Example. Net worth-ka 400 ee qof ee ugu taajirsan America is $3.2 trillion. 400 oo qof America ugu taajirsan lacagtoodu waa $3.2 trillion.
the total GDP of the 54 African countries. Gross domestic product tiga konton iyo afar ta wadan afrikaanka ah sanadkii waa $2.6 trillion. Hadaan si kale u niraahno, I'm give you another example. The market capitalization of Apple. Market capitalization waxa weeye the number of outstanding shares oo lagu dhuftay the price per share. Inta share ay leedahay Apple u qaybsanto oo lagu dhuftay price per share waa $2.449 trillion. Waa hal company. Wax soo saarka konton iyo afar wadan Afrikaan imisu noqday $2.6 trillion. Hal company oo Apple-na market capitalization kiisu waa $2.44 trillion. Waa isku mid, waa isleegihii. Maxay taa waxaas, maxaa keenaya? Aqoon, human capital, skilled labor force, technology development. And waxa soo marka waxaan idinku sheegayaa yani waqtiga idin kaga qaaday waxa weeye in aan si dhab ah oo jiddi u fahamno the value of education. Waxaan caawa meesha isugu nimid ayaa iyada ah aan israna marka lambika marka back to aanu imaado Cheriban University. Look, Cheriban University was a local initiative. I can't say bahi that ku ay fahmeen. By the way, that ka gobol ka ku nool anigu Puntland baan joogay madaxweynaanka aha. Relatively markii Soomaaliya loo eego waxaan is leeyahay leaps and bounds bees waan kala ka horeeyaan. All the things la sheegayo oo dhiba ho jira relatively markii loo eego Soomaaliya, Soomaaliya way burburtay, waxaad moodaa peace bay haysteen, nabad bay haysteen. Obviously peace-ka sida la rabay loogama wada faa'iideysan, laakiin ilaa xad markii la eego dhanka caafimaadka iyo waxbarashada iyo iyo biyaha iyo meelo badanba relatively waxaan moodaa inay Soomaali inta kale ka horeeyaan, laakiin local initiative weeye ay keentay baahi. Marka baahidaas marka waxa ay qabsan karaan iyagu way qabsadeen, they tried their best, yeah, yani it put stripes code ayay soo dhufsadeen. Wixii ay intay ka badi waayeen bay sameeyeen. Innaga marka sideedaba meel kasta anaga hadii la yiraahdo waxaa lacag loo aruurinayaa maxaa la yiraahdaa diinsoor, I have to go because you never know. Ardaygaasi ka soo baxaya Cheriban cidda uu wax tari doono, yeah, God knows. So it's incumbent anaga dhan waajib nagu tahay meel kasta oo waxbarasho Soomaaliya looga yaboohayo lagu taakulaynayo in aad taageerto. Caawa sheekhu wuxuu ahaa $200 buu ahaa bixiya dadka meesha yimid qaarkood $200. Let's think about $200. Maxay qabataa $200? Waxaa laga yaaba $200 inaad tiraahdo islaantu xoogaa waa jujucsan tahay, caawa aanu let's go out, let's go eat out magaalada aanu aadno wax ka soo cunno. Marka adiga ciyaalkaaga xaaskaas magaalada aadaan $200 yar baan ku baxaysa waa maya. Laakiin ogow markaad aadayso banaankana frinjeerka guriga waa buuxay ogow, yeah, the fridge was full of food, but you said awa hayti hajeedi, I don't feel it. Waxaan aadayna magaalada aadayna $200 waxay goysaa inaad tiraahdid and movie aan nacaw, yeah,
good movie. أنا وحن جعله هاي black comedy movies كان جعله مرك. movie عم بصوب بحاي أنو ما هذا أنو أد. وهي هاي. لكن قرية حكوية الكابل أكوتشر توشان بغلو channel. So you don't need that entertainment. ما بنت بنا كنا أد. You have it at home. example حن كوا ده مرك. هذا ترى هذا وار بيشان. لابدي بغلو أما بنا كوا أد رهين. أما موفي كوا أد رهين. and Geneva University see you. أنت ساكو فلان. You don't have to try hard. You don't have to try hard. In my in a that only $200 will go a long way. Mel adagbe tegisa, to be honest with you. Inshallah wa rajaynaya intin contribute garaysan wax leena. Thank you so much. Intin da kalaana jireema way jireysa warigeen. Anigu I promise tonight that I will support every year financially to Jireema University every year.